حزب الحاكم تلاتة دلك أيه كلمية أيه كلن كودي وريه لا يشح اللي بانه دوجا صباح يقولها وكيل لدا وحنا الكس والفديان كقولها لا فين كحزب الحاكم تلاتة دلك أيه كلمية عبد الناصر بوني وحانو الشيعي ما أنت أو أي بشا جون تهاي سديد لبدا كون كوبي لباتن وحاحرون تجود حزب كلمية عاصمة دهر جيسا يسكوي ميت مشرحين تا قولها وكيل لدا وجا صباح أي حزب كلمية damaan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland kulankaasi waxa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Maxamed Kaahin Ahmed gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye mudane Ahmed Cabdi Xuseen Ahmed Cabdi Dheere wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi wasiir ku xigeeno la taliyaal madaxweyne dhammaan xukuumadda masuuliyiinteeda kala duwan iyo xisbiga kulmiye iyo musharaxiinta golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga kulmiye dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa saaka kulankii ugu horeeyay waxa ay madaxda qaranka ay la yeesheen musharaxiinta golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga kulmiye dhowaan lagu dhawaaqay natiijadooda kulankaasi waxa ujeedadiisu ahayd in maadaama doorasho lagu soo jiray tartan lagu soo jiray nasiib wanaag mudanayaasha golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga kulmiye ay nasiib u yeeshaan inay noqdaan raggii soo gudbay ee Ilaahay fadligiisa waxa way guushii helay in marka u horeysa loogu mahadnaqo looguna tahniyadeeyo guusha ay gaareen ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland golihiisa wakiilada ugu soo baxeen iyo guusha weyn ee xisbiga kulmiye uu ka soo hooyay doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ka dhacay 13kii bisha May kulankaasi ugu horeyn waxa ka hadlay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Maxamed Kaahin Ahmed waxa uu xildhibaanada ugu tahniyadeeyay fariin uu ka siday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ahna gudoomiyaha xisbiga kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi salaantaasi ayaa ugu horeyn iyo tahniyada ayuu gaarsiiyay kadibna waxa hadalka iskaga kala dambeeyay gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye waxana gabagabadii kulankaasi duco iyo dardaaran ku soo gabagabeeyay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici dhammaan waxa iyaguna halkaasi ka soo jeediyay oo xisbiga inay maanta sharaf weyn u tahay inay xisbiga kulmiye ka soo baxaan ka hadlay xubno ka mid ah musharaxiintii u soo baxay xisbiga kulmiye ee doorashadii golaha wakiilada ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland dhowaan ka qabsoontay xisbigu martiqaadkii u horeeyay ee qada ah maanta waxa uu u fidiyay dhammaan musharaxiinta golaha wakiilada ee shirkaasi saaka fadhiyay waxana uu ku soo dhamaaday jawi wanaagsan Maxamed Cali ee telefishinka madaxa banana star Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.